يقاب كي اي هذا شي شركي فشل اي دوان كدعي ودن كا تركيغا سودوك لا داو ديال برامش كوحنا دي كوكو قد بندو الناس سبب الرسميغا اه اي كد بايس لغو كرا وده هذا لدي سومالي يوتوب يا ايان داو ديال برامش كي دي قد بندو النا قد هن برامش كان نوحان كوي قد قرشها اي سومال لان دمع سنت هاي عيدا مدا اي, اي توب يا او بانت او تركيغو كو كوري جي ديار ده هدقال كا haddaba arrintan ayaan iyadana daawad yaal idiinsoo gudbin doonaa iyo waxyaabaha ka cusub iyo qorshaha uu turkigu damacsan yahay in soomaaliya iyo etoobiya uu ku dhexdhexaadiyo isaga oo si gaara u fiirsanaya danihiisa inta aanan barnaamijkeenna u gudagelin daawadayaasheena qiimaha badan waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka aad daawanaysaan inaad lyketa inoo saartaan oo aad muuqaalka inoo qurxisaan wixii aragtiyadiina ana qaybaha comantiska ayaad inoogu reebi kartaan daawadayaal meel kasta oo aad caalamka ka joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo faah-faahsan sida aan hordhaca barnaamijkabadaawadayaal idinkula wadaagnay xilligan waxaa si toosa usoo ifbaxay in hogaamiyaha somalilan muuse biixi cabdi uu si toosa markaan isugu dhiibay etoobiya maadaama wadahadaladii ka socday gudaha waddanka turkiga ay usoo dhammaadeen sidoo kalena dowladda etoobiya ay ku fashilantay inay hesho badda ay soomaaliya leedahay iyada oo qorsho kasta oo ay latimid shirkii ka dhacay gudaha waddanka turkiga ay soomaaliya diiday sidoo kalena etoobiya ay ku fashilantay intaas kadib waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in hogaamiyaha somalilan muuse biixi cabdi uu bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay xilligan kuwada macaamilayaan isaga iyo abiy axmed in kastoo qorshaha rasmiga ah ee etoobiya ay damacsan tahay aysan ka warqabin xukuumadda muuse biixi haddana waxaa muuqataa in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu marmarka ka dambaysa isku dayayo inuu etoobiya ku qanciyo in baddan mar horeba gacanta loo geliyey etoobiya somalilandna ay go-aanka ugu dambeeya iyadu leedahay waxaase arintan etoobiya uga jirta labalabayn aada u xoogan kulan kadka taleefonka e ay uwdkuwada yeesheen labada hogaamiye markii uu soo dhamaaday fashilna uu kusoo dhammaaday shirkii ku socday gudaha ankara ee waddanka turkiga ayay wararku sheegayaan in muuse biixi cabdi loogu laabqaboujiyey in hadda wixii ka dambeeya ay si toosa u macaamili doonaan iyaga iyo sidoo kale somalilan waa etoobiya e sababta ay u diiday etoobiyana inay somaliland dafirto heshiiskii la gashay ay tahay inay weli dhowrayso xiriirka saaxiibtinimo ee somalilan iyo sidoo kale ka dhexeeye ethopiya sida xogta aynu helnay wadahadalkii labada dhinac dhex maray aynu ku ogaanay dhinaca kalena daa haddii aynu egno waxaa soo baxay warar warbixino cusub oo ku saabsan waxyaabaha ka dambeeyey in lagu kala kacay wadahadaladii somaaliya iyo sidoo kale turkiga o turkiga ka socday ee somaliya eo etobiya dowladda etobiya ayaakale dib <tip> uga guratay in ay ka laabato is-afgaradkii kowdii bishii janaayo ee sanadkan ay la galeen hogaamiyaha somalilan muuse biixi cabdi hal maalin ayaa la qorsheynayay in wadahadalada ay socdaan lakiin waxaa soo ifbaxay in kulanku uusan hal maalin socon karin taasina ay dhacday in maalmo kale oo intaas ka badan ay wadahadallada qaataan sidoo kalena wakhti dheer wadahadallada ay socdeen ilaa iyo laba maalinna ay gaareen waxaa soo baxay in قرشيال اي توب مع سنيد او هالس اها اي دولة فدرال كا سومالي يدي دي اي اي سور تقشو لبادو وفدي اي سومالي اي توب اي اي انا إيه ولي سور فردي سن يد او ولي كولنكا كا اي دح دحا دين كا يدنا اي لبادر نعب او كلا ارغوني سو اي توب يا اي كل جنيد بلان كا او تركي وكا او اهيد ان سومالي او غلان دون تو اي اي هالكاس او ganacsiyada caalamiga ah ee dhinaca biyaha loosoo marsiiyo waxay dalbadeen etobiyaanka in nuqulka soo baxaya lagu cadeeyo inay illaa waa dabcan gudaha biyaha soomaaliya y fasax buuxo ay u haysan doonaan etoobiya sidoo kalena in shaqooyinka ay doonaan ay ka qabsan karaan halkaasi intaa heshiiska lasoo bandhigina ay taas isku afgartaan lakiin taasi waxay noqotay mid dowladda somaaliya ay diidday sidoo kalena اي واركتي ان اي تهيمت اي سنصور تقلع هاين وفدق صومالي يوحى هجامنة يوزيرك ارمها دي بده تنجري احمد معلن فقه كاس اول حصوص تو انه وراقي هراقي وده هده لده واحبة دن انع اسكا غره حي ها تنه وستوصى اودي دي ان لبطل انعبا اي كوهي شيان اساف قراتكا اي صومالي الوادب عن اتوب بيه ربطو يدقوا ان لقبحين amaba aysan ethoobiya ka laaban heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay horay ula gashay dowladda waa dabcan dowladda ethoobiya somaliland iyada oo aysan heshiiskaas ka bixin ayayna ethoobiya weli raje ka qabtay inay heshiis gasho xogaha dheeriga ah ee shirka ka soo baxaya waxay sheegayaan inay etoobiya aad i-aad ugu dhegan tahay in isafgaradkii muuse biixi uu noqdo mid mirhadhalah kadibna ay bixiyaan cudurdaar kuna dhawaaqaan ka noqosho لكن تاسي وحا تي دي دولادا يدو ان اي دوني سو توسا اي تو اني شوسكس وها اي شوسكاس او ها حد قدب قران نمضا اي مدح برانا دا سوماري حد قدباي دولادا فدرالك اه سوماري يو وحاي هايستا وحا دبعن هايستا عداد سحوق له او كايمان يا دادك شعب كاي سومارياد كاس او اي دادكو دلبان ايان ان اي سافقرات كا لوغو وطبعا بدلين sidoo kalena etoobiya aysan biyaha soomaaliya wax shaqo ah ku yeelan soomaaliya waxa ay ku dooday in etoobiya marar hore ay saamayn weyn ku yeelatay ama ay isku dayday inay samayso qorsho ay biyaha soomaaliya ku helayso lakiin taasi ay dowladda soomaaliya dhowr marr oo isku dayadaas ay samaysay ay ogeyn dowladda turkiga ayaa la sheegay in ay xoog badan gelisay sidoo kalena ay aad iyo aad uga carootay sida ay labada dalba usoo <usawada> e wada aqbaleen wareegga labaad ee wadahadallada balse ay u diideen ama aysan e wax natiijo ah ka soo bixin wada hadallada ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan laakiin waxaa lagu ballamay in la isugu soo laabto wareegga saddexaad bisha soo aadan ee sebtembar taas oo uu turkigu weli raja badan ka qabo in is afgarad iyo heshiis la gaari doono madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo muduxuleedkiisii hore si fiican u wajahay kenya ayaa xilligan isku dayey dabcan oo xiligaas isku dayday inay qaadato qayb ka mida biyaha somaaliya ayaa haddana mar kale waxa uuu muuqdaa mid moqif adag ka aaganeia iyqaabka aybiyahasomalia udoonayso abaabka aan badda ka galno adana waxayleyihiin etbia albaab aan badda ka galno hanala siiyo waa damac labaad oo ay culisay imarabto nsoml biyahabadeeda kula wareegto waana wa hada dooda aadka u badan ay ka taagantahay dabcan iskudayada ay etobiya rabto in biyaha soomaaliya ay ku gasho ama ay kusoo gasho waa kuwo hadda u muuqdo inay leeyihiin dhinac kastaba si kastaba hanoqotee waxanu baahannahay inaan helno biyo kaas oo aan ganacsiyadeenna caalamiga ah ku hormarino sidoo kalena aan wax kagasoo degsanowaxnaka dhoofsano ain etia waxa sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan inay weli ku jirto labalabayn kusaabsan halka ay rabto in badda ay ka qaadato weliba waxaa muuqata inay etoobiya iyadu si toosa u muujinayso inay leedahay dooq halka ay badda ka heli karto iyo sida ay ku heli karto taasoo runtii iyadana ah caqabad iyo culays weyn oo runtii dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay cadaadis ku saartay etoobiya turkigu waxa uu horay usoo bandhigay suurtagalnimada inay etoobiya bad hesho inay soomaaliya ka suurowdo sidoo kalena soomaaliya uu dabcan wada hadalladii dhex maray turkiga iyo soomaaliya ay qayb ka ahaayeen meel ka baxsan somalilan in laga siiyo bad si ay etoobiya halkaas uga samaysato deked laakiin waxaa muuqata in ethoobiya dhinacooda ay aad iya aad uga fikerayaan sidii ay ku heli lahaayeen bad dhinaca somalilan xigta wadahadaladii dhex maray ama ka socday gudaha waddanka turkiga ee somaliya iyo sidoo kale waddanka ethoobiya waxaa ka hadlay sidoo kale maamulka somalilan waxaana somaliland ay si cad u sheegtay

ay maamulka baddaas iyo sidoo kale wax ka ogaato sida halkaas wax loogu maamulayo waana midda turkiga uu soo jeediyey oo ah in meel ka baxsan xiligan etoia dinacasomalilameel ka baxsan laga siiyo bad etoin inkasta oo etoinkudhinacooda ay e, aad iyaad arintan ugu e, egyihiin amaba ay ugu muuqdaan kuwa madaxa ka dadbanaya iyaga oo rajo weyn ka qaba meel ka baxsan meelaha hadda e, somaliaqorhensbadkahe e, e,

gaar ahaan maamulka somalilan hogaamiyahooda muuse biixi horey muuse biixi waxa uu uga hadlay arintan isaga oo ku tilmaamay in dowlada federaalka ee somaaliya aysan wax shaqo ah kulahayn heshiisyada ay somalilan gelayso taasina waxay dad badani ku tilmaameen in somalilan markaan ay tahay mar ay tijaabinayso bal awoodeeda inay heshiisyo ku geli karto dhulkeeda ama dhulka ay iyadu maamusho waxaan ogaan doonaa bisha sebtembar marka la gaaro natiijooyinka kasoo baxa wadahadaladan